xulafada bariga Sool iyo hubanta magaalada Laascaan oo iskaashanaya ayaa doonaya inay duulaamo cusub ku soo qaadaan Soomaaliland kuwaasi oo ay diyaarinayeen muddooyinkii ugu dambeeyay iyaga oo raba inay isku ballaariyaan gobolada Sanaag iyo Togdheer waxana ay sheegeen inay sirdoon ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn iyaga oo la socda dhaqdhaqaaqa xukuumadda Soomaaliland haddaba maxaynu ka ogaan karnaa xuraanka ay ku leeyihiin jabhada magaalada Laascaan oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland maxay soo gaajeedaan weerarada cusub ee ay doonayaan inay ku soo qaadaan ciidanka Soomaaliland warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa tan iyo markii ay lumiyeen ciidamada militaryga ee Soomaaliland fariisimada duuleedka magaalada Laascaan oo 2023 bishii 8 ayaan dirir dambe oo kafool ii dhexmarin hubanta magaalada Laascaan iyo Soomaaliland Soodimaha ay ciidanka Soomaaliland soo lumiyeen ayaa waxa jiray diyaar garow ballaaran oo lagu soo celinayo tan iyo markaasii. Waa ay xukuumadda madaxweyne Biixi gacanta ku haysay waxana koow ka ahaa. Wax ka beddel iyo dib u habeyn lagu sameeyay ciidanka militaryga ee Soomaaliland iyo sanad casri ah oo tan iyo markaasii la soo dejinay. Taasi oo ay Soomaaliland isugu diyaarinaysay inay ku soo xidho xuduudka ay Soomaaliya la leedahay. Oo ay ku taameysay 33 sannadood ee ugu dambeysay ee ay raadinaysay aqoonsiga caalamiga. Sidoo kale waxa la sameeyay in ka badan 15,000 oo askari oo ciidanka madaniga ah ee SSB, kaasi oo taageeri doona ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbaahinta xuquuqal oo baaris iyo dabagal ku sameysay wax ka beddelka lagu sameeyay ciidanka militariga. Ayaa waxay soo ogaatay in ka badan 36 guuto in ay tababarka ka soo baxeen kuwaasi oo si rasmi ah ugu biiray ciidamada Soomaaliland iyagoo iska haadiriyay furimaha hore ee galbeedka gobolka Sool halka ay qaybo ka midina iminka ku sugan yihiin galbeedka Soomaaliland diyaar garowgaasi socday ee ay Soomaaliland isugu diyaarinaysay dirirka fool-ka-fool ah oo ay ku gaadho xuduudkeeda ayaa waxa uu waastay sanadkan aynu ku guda jirno bishii 3-aad hase yeeshee markii uu madaxweynaha Soomaaliland la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiska taariikhiga ah ee aqoonsi ayaa waxa isbedeshay xiisadda siyaasadeed ee geeska iyadoo cadawga Soomaaliland uu kor u kacay taasina ay keentay in heshiiskaasi laga midho dhaliyo iyadoo oo la filayo dhawaan in la kala saxeexdo jabhada magaalada Laascaan oo ka faa'iideysanaysa jaansiyada siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah u muuqda iyo taageerada xooggan ee ay ka haysato magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen laba gobol iyo wixii ka badan oo markii hore aan gacanta ugu jirin ugana ballaarsan lahaayeen dhulka ay gacanta ku hayaan oo ah laba degmo oo keliya waana sababta kallifaysa markan inay isku ballaariyaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo oo kale gobolka Togdheer talaabada tani ay qaadayaan waa ay u arkaan inay guul weyn ka gaari doonaan ayaa waxa ay u sameeyeen qorshayaal kala horeeya waxaana koow ka ah in duulaanka Soomaaliland iyo madaxweynaheeda si weyn loogu eedeeyo inta duulaamo lagu qaado ciidamada militariga ah ee Soomaaliland iyo sidoo oo kale kuwa SSB ee ku sugan iyaguna gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool tanina waa sababta ka dambeysa garaadada hadalkooda oo salka ku haya inay ka cabsi qabaan weerar ay ku soo qaado xukuumadda madaxweyne Biixi waxa iyaduna ay intaasi ku dareen inuu sirdoon ugu sugan yahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland kuwaasi oo taaka-taaka ula socodsiinaya qorshaha xukuumadda madaxweyne Biixi balse intii hay'adda xuraanka ee Soomaaliland kor loo qaaday shaqadeeda sidoo oo kalena wax laga bedelay maamulkeeda ayaa waxa yaraaday sidoonkii tirada badnaa ee ugu sugnaa hubanta magaalada Laascaan oo magaalooyinka waaweyn inkastoo aan weli xididka loo saarin sirdoonka hubanta magaalada Laascaan oo waqtigan warka ay helaan aad ayuu u kooban yahay talaabooyin iyo isku dayo ay sameeyeen bilihii lasoo dhaafay ayaa jiray kuwaasi oo ay ku doonayeen inay sirdoonka ka dhex sameystaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliland balse taasina way u suurtageli weyday maadaama uu qorshahoodaasi hore looga warqabay si kastaba ha ahaatee qorshayaasha ay iminka ku hawlan yihiin haddii ay ku tallaabsadaan ayaa waxa ay kala kulmayaan guurdarro xoog